الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا لهيك قالي قوائد سلامي مال وربع عالم كأتك جوكتان يا سيدا دو دنتهين با كسو دو هذا چانل كيغا كوكي مث حياة ولا شين حياة إذن الله كعب فرني قلبي صافية يقصو دو هذا مروالي با يا مال وربع عالم كأتك جوكتان بيا سيدا دو دنتهين إن شاء الله وحان إذن وذر هجينا يا قري عافي ما دينا ذي قوارتان بإذن الله الكريم ولا لهيقا عن شغلها ما تهدو ربي قاود لإنو سامحو وحان إذن لا شرقرين دونا أما أن ربائن آن إذن لا وذاقو أو آن إذن لا قيب صدو إن كوفي أما كوبشينو آذ معان آذ نأفوضود أو آد كهلي دونتان بإذن الله الكريم أو كول دي كوفي ما شاء الله أنيقا كلي آذ أيانو وهلي مركي آن عبين مذا حوو إيفوري ولو إساقو يعني إن كوليل أه أو آذ وغسي في عنا لها إساقو كلون waan idiin soo gelin doonaa kan iminka waa isagoo qabow oo cold coffee weeyaan marka insha allah waxaan rajaynayaa dadkii starbucks ku waalnaan jiray in ay yacni ka nasan doonaan oo yacni gurigooda ay ku samaysan doonaan no more starbucks ay dhihi doonaan insha allah coffee wanaagsan nadaafadiisa iyo wixii aad ka samaysaba aad ogtahay samayso gurigaaga si fudud iyo waqti yar intaba بإذن الله الكريم أو وقت والبعض سميسان كريسيد آذان كدونا نينين دبدا إن شاء الله مركو لا ليه قالي مركي آن رميني سيدان آدك أقروح روح دبادان عيو ينوغو صوبحي ما شاء الله مركو حان رجينا يا إن آدك فا إيدي سندون تان انتي تقانا كل ويقرا نيسي انت آن أقوني نو حان رجينا يا إن هدو ربي أود له إذن سامحو أما إنو وذا سامحو إن آد يعني كفا إذن سندون تان كوف قف والي بكولي مربو برتا إن شاء الله مركو كسو دوادة يا هذا الكي إذن كوبادي سيدان أسمي وحيا بي آن استعمالي وآد أي أفودو ديين مركو لا ليغا دادي وعصوب تاي فلن سبسكرايب إسار چانال كه هدا دور إلي سي جوك تنواتكو محسن تاي داوشة دادا waakina haddana insha allah waan isku qaseynaa oo kofeyga ayaan dhex gelinaynaa caanaha si uu inoogu milmo maasha allah kafeygan in aad ayuu u macaan badan yahay mar walbana waan sameystaa aniga waxaan u badanahay isagoo kulul in aan sameysto sometimesna waxaan sameystaa kan oo kale oo isagoo qabow koldi ah maasha allah labadaba caadi ma ahan isagoo kululna mar kale ayaan idiin soo gelinayaa biidni ilaahil kariim inta rabadaanka gudihiisa lagu jiro hadduu rabbiga awoodala ii saamaxo marka sidaas ayaa ugu dambeyn isugu mileysaa si uu yacni caanihii iyo koofigii iskugu dhex qasmo iyo wixii aan ku wada daray marka insha allah rasabiga aan isku dardarayna waad arki doontaan fideogeyna daabo min bilow ilaa dhammaad ayaan ku leeyahay fadlan haddii aad ka heshaan ama aad ka heshid walaal sheerka sii taabo oo lasii wadaag asxaabtaada aad jeceshahay ama familiy qaraabo in sha allah si ay iyagana uga faa'iidaystaan aad ayaad u mahadsantihiin daawasho wacan iminkana welcome بسم الله حضنا وبلاوانا أحبابي إن وحن هلكن كهستا إن وحيابك اللي دوين سيداد أركي سامبا إن مركو هربا قولير أيا سوق هذا نسا أما إن باقول يار أد كو قصتو هلكن وحن كهستا نس كوفي أما كوفي كلاسيك إن شاء الله إن إساق أيا نستعمالي دونا سيدو كلا وحاد أباهن تهاي إن سنكور وحاد كلا أباهن tahay whipping cream iyo waxaad u baahan tahay chocolate iyo chocolate chips insha allah kulli aniga inta aan isticmaalo waa intaan shay waan adila arki doontaan iyo sidoo kale caano caanana kama marna meesha caano waa laazim inaad yacni isticmaashid oo waxyaabaha ugu horeeya ayayba kamid tahay marka insha allah haddana coffee-gii ayaan ku shubanaynaa baaquliga cabirkaan isticmaalayo waad arkaysaan ayay ila tahay malqaacadda yar ee cuntada lagu cunayaan soo qaatay ee table spoonka labadeeda ayaan isticmaali doonaa hadduu rabbiga awooda le ii saamaxo insha allah sidaad u jeedaanba hadda laba malqaacadood ayaan ku shubanayaa baaquliga marka sidoo kale markii aad laba malqaacad ku shubatid waxaad kaloo u baahan tahay isla cabirka aad coffee-ga ka isticmaashay oo sonkor ah sonkorta noocaan isticmaalayo waa brown sugar sonkorta cad aniga ma jecli tan ayaa ka wanaagsan sonkorta cad waxyar haddii aad ka isticmaashid tan way kuu macaaneynaysaa laakiin sonkorta white-ka ah tan afarteeda haddii aad ka isticmaashid qaandada ma ku macaaneyneyso insha allah haddana waxaan isticmaalayaa biyo diirimaad ah ama warm water ama biyo qandaca hadbusaad u taqaanaan insha allah oo waxyar ayaan ku dhibqiyey
biyo badan ma isticmaalaysid in yar oo yacni aad ku quusatid oo aad kofiga ku qashtid insha allah. Marka haddana waxaan ku isticmaalayaa birta yar ee lagu qaso keega, soo aniga ma haysti mashiinka yaraa ee gacanta, wuu iga jabay sorry. Marka insha allah birtan ayaan ku walaaqayaa walaalahayga qaaliga ah, qof walba wixii uu haysto ayuu ku yacni shiidayaa ama uu kofiga ku garaacayaa. Marka insha allah markii aan aad u garaaco, aad inaad u garaacdid ayuu u baahan yahay. After that ayaan isku soo laabanaynaa hadduu rabbiga awoodda leh inoo saamaxo insha allah, inuu kofiga soo kaco ayaa la rabaa, uu soo xumbeeyo. Marka insha allah waqti badan ayaa soo garaaci doonaa insha allah. walaalayga qaaliga, hadda markii aan soo garaacay kofigii waa kanaa, midabkiisana inuu isbedelo sidan oo kale uu noqdo ayaa la rabaa. Kafee yacni awal madow ayuu ahaa oo dark, yacni dark coffee ayuu ahaa, haddana waxa uu noqday brown brown. Marka insha allah inaad sidan ka dhigtid ayaa la doonayaa midabkiisa, sida aad u garaacaysid. Soo marka anigu waan daalay, gacanta ayaa i xanuuntay. Adiga mashiin haddii aad haysatid way ku fududahay, laakiin hadda aniga gacanta ayaan ku garaacayaa oo birtan. Marka inta ka badan ma sii wadi karo oo gacantii ayaa xanuuntay. Marka insha allah walaalahayga intan ayaan ku ekeenayaa. Adiga aad ayaad uga sii yacni soo kicin kartaa haddii aad dooneyso biidnillaahi kariim. Soo marka haddana waxyaabihii ii dhinna ayaan samaysanayaa. La socda wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan soo qaadanayaa sidaad arkaysaanba insha allah labadii bakeri ee aan ku shubi lahaa ama labadii koob ee aan u isticmaali lahaa kofeegeena. Haddana waxaan yacni gadinayaa labadii bakeri insha allah. Waxaan ku ridanayaa bakeriyada salkooda baraf, sidaad ujeedaan baraf aan soo jajabiyey ama ice aan soo jajabiyey oo si yar aad usoo jajabisid ayaa la rabaa in aad salka ugu ridid koobabka. Soo marka maadaama aan sameynayo cold coffee, waxaa u baahan tahay waxa waaye baraf laasim. Soo marka insha allah hadda waxaan ku darsanayaa step 2 caanihii. Caanaha aan aniga isticmaalayo waa caanaha powderka ah ama caano boore, noocu doonaba ha ahaado, noocii markii adi guriga ku yaalo ayaad isticmaalaysaa, haddee tahay caano boore, haddee tahay caanaha caadiga. Insha allah marka walaalahayga qaaliga, caano qaas ah ma lahan, just waxa waaye caanaha inay ahaadaan caano lo ayaa la rabaa insha allah. Caano gel ma isticmaalaysid biidnillaahi kariim. Qofkii doonana kolley wuu isticmaali karaa haddii ay dhaay yihiin, laakiin aniga kolley ma jecli. Insha allah caano booraha ayaan jeclahay inaan isticmaalo. Imikana walaalahayga qaaliga, waxaan sameynayaa sidaad arkaysaanba kofigii aan soo garaacay markii dhaweed ayaan caanaha dusha kaga shubanayaa oo caanaha korkii ayaan sidaa yacni usaa saarayaa. Sidaad arkaysaanba aad ayuu adag yahay oo yacni waa garaacista ayaa sidaa ka dhigaysa markii aad soo garaacdid. Marba marka ka dambeysa aad ayuu yacni usii adkaanayaa oo kor ayuu usoo kacayaa. Soo marka sida hore idinkugu sheegaba, intan ka badan ma sameyn karo. Marka adiga haddii aad yacni doonaysid waad ka dhigan kartaa xunba xunba saa'id ah oo aad ayaad usoo kicin kartaa insha allah. Marka hadda waan kusoo dhammaystirayaa sidaad ujeedaanba, kofigii oo dhan ayaan kusoo wada shubayaa, waan u kala qaybinayaa labada koob. Aad ayuu ugu wanaagsan yahay kofigan, kofiga dadka jecel. Haddii aad tahay xilliga afurkii waad samaysan kartaa, sidoo kale waqtiga cashadii, waqtiga adiga aad jeceshahay inta aanan ka ahayn yacni suxuurta. Soo marka dadka qaarna kolley way samaystaan suxuurta, laakiin ani ahaan ma jecli in aan xilliga suxuurta aan samaysto. Badanaa waxaan jeclahay xilliga afurka in aan samaysto iyo waqtiga yacni waqtiga dhexe ee u dhexeysa suxuurta iyo afurka. Marka walaalayga qaaliga ah, intaa dabadeed waxaan isticmaali doonaa haddana hadduu rabbiga awoodda leh in ii ogolaado whipping creamkii aad arkayseen hadda inta ii yaalay, isaga ayaan ruxayaa. Kadibna waxa waaye korka ayaan ka saari doonaa kofiga. Marka insha allah adiga haddii aad haysatid whipping creamka midka caadiga ah diyaarsan, oo yacni waxaan ka wadaa afwan midka yacni la qasaayo, kan hadda waa kii diyaarsanaa, just wax yar le inaad ruxdid ayuu rabaa, kadibna aad ku buufisid. Soo marka kaas haddii aad haysatidna adiga ayaa garaacanaysid ilaa uu yacni kaaga soo kacaayo isagana, kadibna bacdiisa ayaa ku shubaysaa loogu talagalay. Marka insha allah kan haddii aad heli karaysidna meelaha supermarketyada ayaa lagu iibiyaa, karaadi ayaan ku dhihi lahaa. Marka insha allah walaalayga qaaliga, sidaad ujeedaanba hadda waxaan kusoo buufinayaa whipping creamka. Whipping creamkana isagana wuu qabow yahay, laasim waa inaad yacni
qaboojiyaha aad kasoo bixisid. Haddii kale, haddii aad bannaanka dhigtid, biyo ayuu noqonayaa oo looma baahno. Waa inaad freezer-ka aad gelisaa weliba dhanka kore ee barafka, dhanka hoose xitaa ma ahan. Marka insha Allah walaalahayga, haddana waxaan isticmaalayaa coffee-gii sidaad u jeedaan. Waxaan rabaa inaan korka kaga shubo wax yar oo mira miraha ah, miraha coffee-ga. Sida ayaan korka uga saarsaarayaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaan kaloo isticmaali doonaa hadda chocolate-ka sidaad u jeedaanba. Isagana waan soo baxsaday. Marka isagana korka ayaan ka saari doonaa, oo yacni aad ayuu u qurxinayaa oo sharaxaad ayuu ka dhigayaa walaalahayga qaaliga ah. Marka insha Allah, haddana waxaan isticmaalayaa walaalahayga qaaliga ah chocolate-kii aan markii dhaweed furayay idin tusaayay. Soo marka mindi ayaan u qaatay oo waan soo jarjaray. Laasim waaye in aad chocolate-ka yaryareysid, waayo waa uu isheystaa oo uu weyn yahay. Soo marka mindi ayaad qaadanaysaa oo aad kusoo jarjaraysaa si dhuudhuuban insha Allah, ama si yacni balbalaaro sida adiga kolay aad jeceshahay. Soo marka aniga sidaa ayaan hadda usoo jarjaray. Intaa kadibna meeshii aan ku buufiyey whipping cream-kii dushiisa ayaan soo saarayaa. Maasha Allah, chocolate-ka markii aad yacni sidan u saartid aad ayuu yacni u qurxinayaa. Chocolate-kana marka u dambeysa yacni waad ku mileysaa oo waa ku yacni ku walaaqaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, sidaa ayaan haddana usoo saarayaa sidaad u jeedaanba. Intaa kadibna haddana waxaan isticmaali doonaa chocolate chipsigana ayaan isticmaalayaa sidaad u jeedaanba. Geesaha ayaan isagana ka saarnayaa si sharaxaad ah. Maasha Allah, waan arkaysaan ayaan filayaa walaalahayga qaaliga ah. Haddana koobkii kale ayaan saarayaa chocolate chipsigii, geesaha ayaan ka saarayaa. Marka ugu dambeyntii, siduu inoo noqdana waad ila arki doontaan uu kusoo baxo cold coffee-ga aan maanta sameynayay. Wax yaroo easy ahna waaye walaalahayga qaaliga ah. Ugu dambeyn guntii gabagabadii markii aan cold coffee-ga ini dhameynay, sidan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, aadka u quruxda badan oo indhaha soo jiidanaya, aadna uu u macaan badan yahay maasha Allah, oo yacni sonkortiisana waa qiyaas, sonkor badanna ma lahan. Coffee-ga badanaa marka uu yacni kuleelka yahay ayuu yacni ku wanaagsan yahay inuu sonkor la-aan uu yahay, ama qaraar aad ku cabi kartaa. Laakiin marka uu yacni sidan u qabow yahay, waxaa wanaagsan inaad sonkor yar aad ku darsatid. Maasha Allah, marka kolay aniga sida ayaa u sameeyay, waana kana markii aan dhameeyay sidan kusoo baxay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa fiidiyogeyna maanta aan idinla wadaagay in aad yacni ka hesheen ama aad wax un ka faa'iideysatay. Marka insha Allah, inta aan fiidiyo kanoo kale aan ku kulmeyno walaalahayga qaaliga ah, waxaan idiin rajeynayaa ama aan idiin dhaafayaa inaad kheyr iyo caafimaad iigu waartaan insha Allah. Fadlan, haddii aad daawatay fiidiyogeyga, subscribe ii saar channel-ka, asxaabtaadana la sii sheer gare. Wixii ra'yi ahna ama su'aal aad qabtid na walaal iigu reeb meesha commentiga hoose. Insha Allah, waan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu rabbiga awoodda leh ii saamaxo. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, intii hore iila sii joogtay, intay igu cusub iyo adiga haddaba i daawanaya. Waad mahadsan tahay ayaan ku leeyahay walaal qaali. Salaamu calaykum waraxmatullah.